كلنكن او اها ميد لوغا هادلايي مقامكا عاصمدا iyo in doorasho qof iyo cod ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir agaasimiyaal madaxda maamulka gobolka wax garad culimaauddin aqooyahanno haween iyo qaybaha bulshada intii kulanka uu socday ayaa lagu soo bandhigay sida uu noqon karo maqamka caasimada iyo sida ay u dhici doonto doorashada gobolka ee lagu dooranayo golayaasha deegaanka iyo maamulka gobolka ugu horeen waxa daa furay gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka Banaadir maxamed axmed diiri yabo baarlamaanka wuxuu ansixinayaa maalmahan sidii maaragta shuruucdii doorashooyinka iyo xisbiyadii oo maanta ugu dambeeyay xisbiyadii oo baarlamaanku ansixinayo marka waxaan rabnaa wada tashiyadii hore u sii socday meelihii ugu dambeeyay ayaa la marayaa haduu Ilaahay yiraahdo arintaas ayaan rabnaa qaybtiina inaa ka qaadatiin meeshii wax marayna in la socodsiino ku darsatiin aragtidiina iyo sidii maaragta gobolkaanu meesha uu joogo oo uga dhaqaaqi lahaa waxaan fiirsan doonaa bandhigyo yar yar aan fiirsan doonaa kadibna waxa loo gudbi doonaa aragtidiina iyo maaragtay waxa maaragta muhiimka oo bandhigyadaas la soo bandhigayo iyo shaqooyinkii hore oo aan isla qaban jirnay wixii ka soo baxay intaas kadib waxa hadalka qaatay mas'uuliyiintii culimadii iyo wax karadkii ka soo qayb galay kulanka oo socon doona muddo laba maalmood ah waxa la isdul saaray maqaamka magaalada Muqdisho iyo jiritaankii gobolka Banaadir annagu waxaan ka midnahay 18 gobol sida uu qabo dastuurka qodobka 79aad si siman inay dhammaan isteediyada ay golaha wakiilada ku yeeshaan aqalka sare wax ma talaada miyaan leena maantay maalin walba soo nolo yeerin maayo madaxweynuhu wuxuu yiri hal isdoorto warba doorasho diyaar ma una maayarkeena ma dooranayna madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed Alla oo naxariista maalinta kulanno wuxuu yiri xoogaa uu kaftami jiray wuxuu yiri dadkan inay aad u badan yihiin la tuuyir annagana waxbay nala tuuyir laakiin maalintiisa jala dhigo oo qofi cod leelay noo tuur hadii la yiraahdo maanta marka hadii la yiraahdo qoladii badan iyo qoladii yar waxaa la taagan yahay qof iyo cod gobolka Banaadirna saas uu taagan yahay madaxweynuhuna saas uu taagan yahay mucaaradka diidan iyo dadka diidanna kulleyba wixii la isku diidan yahay si kala loo xalli doonaa ballankeennu muxuu yahay qof iyo cod hadii la yiraahdo haddii maqaamka gobolka Banaadir maaratay la toosiyo haddii doorasho ay ka dhacdo waxyaabaha hadda dadku marar qaarkood ay lagu marmarsiyoodo oo ka mid ah dalkii nabad maaha dowladdu kama wada taliso waxaan u maleynayaa gobolka Banaadir dowladda meel aysan ka talin inuusan ku jirin haddii marka gobolka Banaadir ay maaragtay uu hagaago oo maqaamkiisi tooso oo laga codeeyo dalka intiisii kalena waa soo dabagelayaa maxaa yeelay waxaa la yidhi meeshii madax jirahayee ayaa majo u laabmaana liin meeshii madaxa jira ayaa majo u laabmaan waddanka intiisa kale si salis ah oo aan dhib badan lahayn ayaa loo raaci lahaa marka shuuradii horta shuurada waxaa waaya hadii la fasiro waa in la isdoorto oo la tashado oo talada muslimiinta lagu gooyo in la weydiiyo cidda ay rabaan inay maamusho iyo waxa ay rabaan inay ansixiyaan hadday tahay xeer qaanuuni iyo hadday tahay qof xukumaysa intaba marka taas marka waa shay diin ah waxaa cajiib ah nabigeena maxamed sallallahu calayhi wasallam qaab iyo abubakar qaab ayay u fuliyeen doorashada shuuradaas sayid cumar radiallahu canhu ayaa sii tadwiiriyey oo markii la dhaawacay ee uu dhimanayay guddi doorasho ayuu magacaabo cabdiraxmaan cuuf hogaaminayo waxauna amray in dadka reer madiino iyo inta magaalo la gaari karo doorasho qofii coda la geliyo cutubka afaraad oo ka hadlaya marka doorashooyinka meeshaasaa lagu qeexay dalkan doorashuu aaday doorashona waxay hagaysaa runtii ay hagaajinaysaa amnigeenna waxay sugaysaa cadaaladeenna waxay sugaysaa runta xuquuqda dastuuriga uu leeyahay qofka muwaadinka soomaaliyeed oo ah in la doorto iyo inuu wax doorto ay tahay haddii aan taas la helin marka sidee dalkeennu uu ku noqonaa dal hormaray walaalayaalow maqaamka Muqdisho muhiim waaye ani waxaan ku dari lahaa aan codka naafada ku biirinayaa saddex qodob ayaan ku biirinayaa koow in dowlad goboleedyada waxa ay helayaan in waajib noo laga dhiga aan helan gobolka Banaadir sababtoo ah waa ka laamiyo qurux badannah dowlad maamul goboleedyada allah qira siiye guddoomiyaha gobolka Banaadir laba sano joogaa ii bilooyin meeqa laamiyaa la dhis waa aragnay habeen hore amniga aan arkeeno degmada hodan
بنانكي هذا محل وصوب بنيجي برهام شاف وصوب بنيجي أمني جاس هدي مامك وقول كبنادر يقروح بلعده على هل الهان معنا مو جنايشة إيش في حالة دورش نمو أنا تسيشة إنا واحد دورن كرنا ودوميها قبل كبنادر أنا دقة مقالة مقدشي يوسف حسين جمع على مدالة أيش شيء إن دلكو قاتي دورش قفية عاد أهلنا هير جلين دونه أين تهاي إن لقطها غير مدحويني حسن شق مرشح كستا إيه مدحويني أو كفي كرايي إنه دل كان دور شقف عدا جارسيو تستور كي سوماليا أو دمستر أو سن الله لأن لباتن يدور سنة كذب هدي ما أنت إكسوير تمدحوين حسن شيخ إن هدنا اللقمة عارضه وأنا سيب دره قف كستو عقل له وهذا السلطان كأقدم بيه أو كهدلاه وحو إسويدين يا ورهدوا هاي هذا قاقة خطبة هذا كلمة هذا هدي هذي دور شقف عدا دل كان جارسينينا هدي ما أنت اللي دور شقف عدا هل قادو ما حد أذقو ودي دنتو ذو قيلنا يسا كبدة جول هدي العيار أيوه دور يا طبعاً كقفوضة مارت كبدة عيار أي متى استوحوا نرجع لهي إنه كي جول كنا لنا يسكن نقض ورجول كان هذا حاسس شيء غير للشيء أنا صعب منه زكريا أحمد موسى تي في الشباب له مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سويا هاي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيف رأي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة